gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamed maxamuud filish ayaa sheegay in nin mas-uula oo isaga dili rabay islamarkaasina isku qarxin rabay uu fashilmay, sidaasina lagu qabtay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar filish oo la hadlayay jahliyadda soomaaliyeed ee dalka south africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortegay qarax lamid ahaa kii lagu dilay injineer yariis oo isaga lala damacsanaa. cumar filish ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsanaa gobolka banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka kaasi oo markii dambe qirtay qorshihiisa ku aadan in uu fulin lahaa qarax oo ku dilayo gudoomiyaha gobolka banaadir. cumar filish ma uusan shaacinin magaca agaasimaha goorta la qabtay iyo halka uu ku dambeeyey midna, balse wuxuu sheegay in uu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan gobolka banaadir isla markaasina agaasimo ahaa kaasi oo rabay in uu dilo gudoomiyaha gobolka banaadir oo cumar filisha iyo weliba mas-uuliyiin kale, isaga oona ku lug lahaa dilkii loo geystay gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yariisow allaha u naxariistay oo lagu dilay aqalka dowladda hoose ee magaalada muqdisho isaga iyo mas-uuliyiin kale. wuxuu yidhi sida aad la socotaan qarixii gobolka waxaa fulisay agaasimo ka shaqaynaysay gobolka, hase yeeshee waxaa markan aniga xafiiska imid sidoo kale la qabtay agaasimo kale oo qorshahaasi camal damacsana, ayuu yidhi cumar filish. qarixii xarunta gobolka banaadir ee dhacay 24-kii July ayaa waxaa fulisay gabar aragala ayd oo loo yaqiinay Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta uu ahaa Maryan Cabdi Maxamed. Basiire ayaa ahayd agaasimaha naafada gobolka banaadir. cumar filish ayaan horey u sheegin arrintan sidaasi u khatarta badan ee uu la kulmay, balse hadda ayuu caddeeyey isaga oo la hadlayay jahliyadda soomaaliya ee koonfurta afrika, wuxuuna sheegay in agaasimo guud oo ka tirsanaa maamulka gobolka banaadir isla markaasina rabay in uu isku qarxiyo gudoomiyaha iyo madax kale uu fashilmay, sidaasina lagu qabtay. waxaa jiray qarixii gobolka banaadir kadib mas-uuliyiin tiro badan oo laga qaqabtay magaalada muqdisho, kuwaasi oo dhammaantood la shaqaynayay dowladda hoose iyo maamulka gobolka, iyaga oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen qarixii 24-kii July ka dhacay aqalka dowladda hoose. waxaa kale oo la sheegay inay si toosa ula shaqaynayeen ururka al-shabaab ayna u fuliyeen qaraxyo badan oo kala duwan. degiga ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa sanadkan ka qayb galay madasha nabadda ee baris intii u dhaxaysay 11-kii ilaa 13-kii bisha November, waxa uuna madasha guddoonsiiyey sumadda booliska ee dalka soomaaliya. madasha ayaa sanadkan ka codsatay dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay in ay dhigaan sumada dalkooda lagu xusuusto, taa oo qayb ka ahayd aasaaska maktabad xuseed ee u gaara madasha lagu gorfeeyo xal u helidda dhibaatooyinka dunida ka jira. ra-iisul wasaare khayre oo dhigaya sumadda booliska soomaaliya ayaa yidhi waa astaanta iyo sumadda booliska qaranka soomaaliya, askari kasta waxa uu ku wataa madaxa maxaa yeelay waa astaan nabadeed. khayre ayaa intaasi raaciyay xayawaanka sumadda u ah booliskeena laftiisa waa xayawaanka ugu nabadda badan, taasina waa sababta marka la dhowrayo amniga iyo kala dambeynta booliska dal kasta u matalaan, waxaana u gartay inuu yahay shay macno weyn ku fadhiya in aan idin keeno. sumaddan ayaa soomaaliya lagu xusuusan doonaa iyada oo ka qaybgalayaasha madashan oo sannad kasta 10,000 oo qof oo daafaha dunida iskaga imaanaya ay daawan doonaan calaamadaha la dhigay halkaasi. wararkaa laga heliyo deegaanka Afuruur ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab. dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu ka dhacay deegaanka Afuruur, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada Puntland halkaasi oo laga maqlayay rasaas xoog leh oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi dhex maray ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen 2 ka mid a ciidamada Puntland, 3 kalena ay ku dhaawacmeen. saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in dagaalku uu socday ku dhowaada saacad, isla markaasina ay dib u wiiqeen xoogagii ka tirsanaa Al-Shabaab ee dagaalka ku soo qaaday. korneyl maxamuud maxamed aarsade ayaa sheegay in 2 askari ay ka dhimatay, 3 kalena ay ka dhaawacmeen, halka uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ilaa 5 askari dableydii weerarka soo qaaday.
wuxuu sheegay in weerarka iyagu ay soo qaadeen balse ay ku jabeen shan ka mid ah ciidamadoodana meydkoodu u yaallo halkii ay dagaalku ku soo qaadeen oo ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Deegaanka af urur ee gobolka Bari ayay Al-Shabaab dhowr jeer soo weerareen iyaga oo mararka qaar la wareegay. Weerarkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid deggan hadda, isla markaasina ay ku sugan yihiin aagagii dagaalka ciidamada Puntland. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amarro culus dul dhigtay hay-ad caalamiya oo ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku hagayso hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya kuna shaqeeya arrimaha wacyigelinta, horumarinta, warbaahinta iyo xiriirka. Qoraal uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa waxaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta, horumarinta, warbaahinta iyo xiriirka la faray in ay u hoggaansamaan shuruucda u degsan dalka Soomaaliya, ayna ku qasban yihiin in Soomaaliya sharcigeeda ay ku shaqeeyaan balse sharci iyagu ay wataan aysan ku shaqeyn karin. Mas-uulkan ayaa sheegay in hay-adihii raba inay Soomaaliya ka sii shaqeeyaan ay si toos ah ugu istaagaan sharciga uu ku taagan yahay dalka Soomaaliya, ayna qaataan haddii aysan taas diyaar u ahayn aysan ka shaqeynaynin Soomaaliya oo rabitaankooda uusan ahayn dal ay uga shaqeynayaan Soomaaliya. Dhanka kale, maamul goboleedka Jubbaland ayaa dacwad ka dhana Itoobiya u gudbiyay qaramada midoobay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaramada midoobay waxa ay u gudbiyeen qoraal ashkataa oo ka dhan ah faragelin ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan ka mid ahayn AMISOM ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana maamulkaasi gobolka Gedo. Qoraalka oo loo diray wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Aswan kuna saxiixan yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac ayaa lagu sheegay in Itoobiya xadgudub ay ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa warqada lagu sheegay in ciidamada Itoobiyaana qafaasheen guddoomiyeyaasha saddex ka mid ah deegaanada gobolka Gedo, kuwaasi oo kala ah degmada Balad Xawaluuq iyo Doolow. Sidoo kale, qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in gobolka Gedo inuu ku dhawaaqo inuu ka go'ay maamul goboleedka Jubbaland, taasina ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland waxa ay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay isku dayeyso in dhammaan taliskii ciidamada ammaanka Jubbaland ee gobolka Gedo ay ku wareejiso dowladda federaalka. Jubbaland ayaa ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu hirgalo qorshaha ay wado dowladda Itoobiya oo ay sheegeen ciidamada Itoobiyaana oo aan ka mid ahayn ciidamada AMISOM in ay ku soo xadgudbeen dalka Soomaaliya, isla markaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyaga ay ujeedooyin gaara ka leeyihiin. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta lixdanaad iyo saraakiil kale oo ciidamada qaranka ka tirsan. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in kulanka looga hadlayay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in la isla meel dhigay qaabka iyo goobaha uu ka bilaabanayo howlgalka ka dhanka ah garabka Al-Qaacida ee Soomaaliya ee Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ayaa go'doon ku haya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada maamulka Koonfur Galbeed oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka, kuwa maamulka iyo ciidamada Itoobiya ee howlgalka AMISOM ka midka ah. Taliyaha ciidamada lugta oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa sheegay xilli uu kulan la lahaa madaxweynaha maamulkaasi in ay qaadayaan tallaabo culus taasi oo looga hortagayo khatarta ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay in deegaanada ay ku sugan yihiin ee Koonfur Galbeed ka tirsan toddobaadkan fooda inagu soo haya dhammaanba la qorsheeyey sidii loogala wareegi lahaa isla markaasina looga saari lahaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa sheegay in nin mas-uula oo isaga dili rabay isla markaasina isku qarxin rabay uu fashilmay, sidaasina lagu qabtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo la hadlayay jahliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ahaa kii lagu dilay injineer yariisa oo isaga lala damacsanaa. Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsanaa gobolka Banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka kaasi oo markii dambe qirtay qorshihiisa ku aadan in uu fulin lahaa qarax uu ku dilayo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
عمر فيليش ما أوسن شاعنين مقع أقاسمها قورتا لقبتايا إيه هالكا وكودن بيي منا بل سو حوشيغي إن وها مسؤول سارو كاترسن قبل كبنادر إسلام مركاسين أقاسمها كاسي أو ربي إن وديلو قدوم إيه قبل كبنادر وعمر فيليشا إيه وليبا مسؤوليين كالي إساقو أونا كلو قلها دلكي لوغي إستي قدوم إيه هوري قبل كبنادر إنجينير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو الله أنا حريستيه ولو قدي لأي أقل كدولة دهوسي إن مقالة ده مغدشو إساقا إيه مسؤوليين كالي وحويلي سيدا الله سعطان قريحي قبل كوحافلي سيئة أقاسي ما كشقين إساق قبل كحصي شيء وحام مركان أنيقا حفيس كإمد سيدا وكالي لقبتي أقاسي ما كالي وقرشها سي عمل دمع سنة أيو يري عمر فيليش قريحي حرونتا قبل كبنادر أدعى أفر يلا باطكي جلو هيا يا وحافلي سيئة قبر أرقال أيدا الله يقيني بصير عبد محمد بل سمك هذا رنت أوها مريان عبد محمد بصير يا هيد أجازمها نافضة قبل كبنادر عمر فيليش أيان هري أشي جنا رندن سداسي أخترت بدن إيه والله كل مية بل سهدا أيو عدي يسجى والله اللي جهل يدرس وما عليه كونفرت أفريكا وحنا شيء إن أجازم الجود أو كتر سنة ما ملك قبل كبنادر إسلام مركزين الربي إن استقر هي قدومية هي مضحكة له أوفش المي سداسينا الله وقبتي وحاجري قريحي قبل كبنادر كدبة مسؤولين تربضان واللغاقة قبطية مقالة ده مغدشو كواسي ورمانتو اللشقين هي دولة دهوسة إيا مامروكا قبل كا إياغا أولا شيغي إن أي كلوغ لهايين قريحي أفر يلا باطنكي جولاية كدعي أقل كدولة دهوسة وحاكالا أولا شيغي إن أي ستوسة واللشقين إيان أورو كال شباب أين أفليين قريحي بضان أوكال دوان دقيق الرجل الوزارة الصومالية حسن علي خيري أيها سنة كان كقيب قليل مضاشا نبض باريس انتي قول لحيسي كو إيه طبانكي لا صدح إيه طبانكي بجان نوفمبر وحاونا مضاشا قدوسي سمد بوليس كي دالك صوماليا مضاشا أيها سنة كان كعود سطي لما مضاح دي كسو قيب قشي إن أي لغان سمد دالك وضع الله وحسوستو تا أو قيب كأهيداس آس كمكتبة حسيد وقارا مضاشا الله وقرفيو حالو هالدا ديبا توين كدوني دا كجير رئيس وزارة خيري أو دقيقة سمد بوليس كصوماليا أي يري وأستانتا سمد بوليس كقرن كصوماليا أسكري كستا وحاو كوة مدحا محايا لي وأستانا بذيد خير يا انت سر يا حيوان كسمد او اه بوليس كين لفتيس وا حيوان كا او نبد بدن تاسنا وا سببتا marka la dhowrayo amniga iyo kala dambeynta booliska dal kasta umma talana waxana u gartay in uu yahay shay macna weyn ku fadhiya in aan idin keeno sumadan ayaa Soomaaliya lagu xusuusan doonaa iyada oo ka qayb galayaasha madashan oo sanad kasta ku dhow 10,000 oo qof oo daafaha dunida iskaga imaanaya ay daawan doonaan calaamadaha la dhigay halkaasi wararka laga heliyay deegaanka Afuur ee gobolka Bari ayaa sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhaxay ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab dagaal u dhaxay ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu ka dhacay deegaanka Afuur waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada Puntland halkaas oo laga maqlayay rasaas xoog leh oo dhinacyada ay isweydaarsanayaan wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi dhexmaray ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ciidamada Puntland saddex kalena ay ku dhaawacmeen saraakiilka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in dagaalku uu socday ku dhawaad saacad isla markaasina ay dib u weeqeen xogagii ka tirsan Al-Shabaab ee dagaalka ku soo qaaday Colonel Maxamuud Maxamed Arsade ayaa sheegay in laba askari ay ka dhimatay saddex kalena ay ka dhaawacmeen halka uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ilaa shan askari dabladii weerarka soo qaaday wuxuu sheegay in weerarka iyagu ay soo qaadeen balse ay ku jabeen shan ka mid ah ciidamadoodana meedkooda u yaalo halkii ay dagaalku ku soo qaadeen oo ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland deegaanka Afuur ee gobolka Bari ayay Al-Shabaab dhowr jeer soo weerareen iyaga oo mararka qaar la wareegay weerarkii u dambeeyay ee naga soo gaaray deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayaa sheegay in xaaladu ay tahay mid degan hadda isla markaasina ay ku sugan yihiin aagga dagaalka ciidamada Puntland
dhanka kale dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa amarro culus dul dhigtay hay-ad caalamiya oo ka shaqeeya dalka soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku hagayso hay-adaha caalamiga ee ka howlgala soomaaliya kuna shaqeeya arrimaha wacyigelinta, horumarinta, warbaahinta iyo xiriirka. Qoraal uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta cabdiraxmaan yuusuf alcadaala ayaa waxaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta, horumarinta, warbaahinta iyo xiriirka la faray in ay u hoggaansamaan shuruucda u degsan dalka Soomaaliya, ayna ku qasban yihiin in Soomaaliya sharcigeeda ay ku shaqeeyaan balse sharci iyagu ay wataan aysan ku shaqeyn karin. Mas-uulkan ayaa sheegay in hay-adihii raba inay Soomaaliya kasii shaqeeyaan ay si toos ah ugu istaagaan sharciga uu ku taagan yahay dalka Soomaaliya, ayna qaataan haddii aysan taas diyaar u ahayn aysan ka shaqeynaynin Soomaaliya oo rabitaankooda uusan ahayn dal ay uga shaqeynayaan Soomaaliya. dhanka kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa dacwad ka dhana Itoobiya u gudbiyay qaramada midoobay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaramada midoobay waxa ay u gudbiyeen qoraal ashkataa oo ka dhan ah faragelin ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan ka mid ahayn AMISOM ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana maamulkaasi gobolka Gedo. Qoraalka oo loo diray wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Aswan kuna saxiixan yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac ayaa lagu sheegay in Itoobiya xadgudub ay ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. waxaa warqada lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ana qafaasheen guddoomiyeyaasha saddex ka mid ah deegaanada gobolka Gedo, kuwaasi oo kala degmada Balad Xawaluuq iyo Doolow. sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in gobolka Gedo inuu ku dhawaaqo inuu ka go'ay maamul goboleedka Jubbaland, taasina ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland waxa ay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay isku dayayso in dhammaan taliskii ciidamada ammaanka Jubbaland ee gobolka Gedo ay ku wareejiso dowladda federaalka. Jubbaland ayaa ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu hirgalo qorshaha ay wado dowladda Itoobiya oo ay sheegeen ciidamada Itoobiyaana oo aan ka mid ahayn ciidamada AMISOM in ay ku soo xadgudbeen dalka Soomaaliya, isla markaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyaga ay ujeedooyin gaara ka leeyihiin.